kulan looga hadlayay arrimaha abaaraha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana kulanka soo qaban qaabiyeen wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Bay kulanka ayaa waxa uu ahaa mid ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed gudoomiyasha degmooyinka gobolka Bay iyaga oo kuwii halkaas ka maqnaanay ay qadka taleefanka kaga qayb qaateen iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bay Abdul Fattah Maxamed Ibrahim biyano kulanka ayaa antiisa badan waxa diirada lagu saarayay arimaha abaaraha gobolka Bay ka taagan sidii wax looga qaban lahaa waxana markii uu kulanka soo cilaaday kadib warbaahinta si wada jir ah ugu hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Abdul Fattah Maxamed Ibrahim biyano iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Nasir Arush sidii dadkeenan maalin walba wadooyinka jidadka ku dhamaana ayna leenaysa abaarta aanan micnaha saacadna aanan ka istaagin sida aan wax loogu qaban lahaa maanta wixii ka dambeeyo waxaan dadweynaha aan ka codsanaynaa Koonfur Galbeed inay u istaagaan dadkooda inay garab istaagaan qofka aan maanta hal waqti gurigiisa wax laga cunaayo waa inuu ku talagalaa waqtigaas guriga inuu u kala qaybiyaa labo qaybna uu gaarsiiyaa walaalihiisa iyo dadkiisa ku dhamaanaya guud ahaan gobolka khaasatan degmada gobolka Bay marka waa qofkii heli kara gargaar joogto ah oo uu ku kaalmeyn karo ha ahaadaan ganacsatada dadka dhalinyarada hooyooyinka ardayda waxbarata iskoolaadka kulli waxaan maanta ugu baaqaynaa inay dadkan u istaagaan aanan micnaha la wada seexan hadday dhacdo qof maanta walaalkeena amise walaasheena amise wiilkeena amise gabadheena ah ay baahi ugu dhimata gobolkan kulligeen mas-uuliyad ayaa naga wada saaran xaaladda bini-aadanimada Koonfur Galbeed waxay maraysaa meesha ugu darneed ha noqoto degmada Baydhabo oo aad barakac u badan ku soo barakacay dalka geesihiisa looga kala yimid gobolka Bakool gobolka Gado iyo shabeellada hoose looga yimid dadka reer shabeellada hoose qaar badan ay barakaceen xamar banaankeeda ku dayacan yihiin xaaladdu waxay maraysaa meesha ugu adkeed aadan u mahadcelinaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka intay garab la siiyeen waxaan ka rabnaa in gurmadkaas la dardar geliyo waxay magaaladan iyo meelo kale duuna Koonfur qarka u saaray dadka inay baahi u dhintaan xaalad na soo martay maa xaaladan xaalad aad u adag waaye insha allah waxaan rajeynaynaa in gurmad dadkan helaan ummadda soomaaliyeed isku tashato reer Koonfur isku tashtaan annagana waa dadaalna dowladahan insha allah waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh in arrintan uu u magacaabay ergeyga gaarka cabdiraxmaan cabdishakuur dadaal badan oo wada cabdiraxmaan in cabdiraxmaan iyo wasaaradaha gargaarka gacan lagu siiyo in gurmadkan la dardar geliyo waxaan si gaar uga codsanaa madaxweynaha soomaaliya lacagii ka imaaday imaaraadka ee ku jira qasad dowladda soomaaliya lacagtaas in loo fasaxo lacagtaas in loo fasaxo si degdeg loo fasaxo oo dadka soomaaliyeed ee baahida u dhimana la gaarsiiyo gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo qarka u saaran dadka dhintaan waxaana si dar noqon doonta in dad soomaali u dhintaan baahi ayadoo qasad dowladda ay lacag ku jirto lacagtaas waxaan loo sheegay inay tahay $9,600 lacagtaasoo dowladda imaaraadka ay ku sheegeen in loogu talagalay in arrimaha gurmadka abaaraha mudane madaxweyne waxaa kaa codsanaynaa lacagtaas waqtiga loo baahnaya la joogaa sida u dhaqsaha badan lacagtaas in loo fasaxo dadka la soo gaarsiiyo xasan cali daawud xasan sheelare tv-ga caalamiga star tv magaalada baydhabo dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed